أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دوادا ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار كمبيل كفرود دا ورك يقودن بي يواد دورنما أحدا قضب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق علو السدح مامول أو كعق الجيدي يا إن دورو شد أي هروسي سعوتي سلمر كاسنة إلا إمن كقوديدي آن صوم مقعابين واسدح دا مامول قبلت إيه تاغير سنفر ماجو بودلان يجوبلان وحا هوري لوغو إيدين جري إن أي دورو شديدي هين أو أي سن مقعابين قدقة دورو شد إن مدعنا أي كعق الجيدي جرين انتي او جري خلافك كتاقنا دورو شوين كدالكا حسيا شي مركي او دعاي صحيحة هشيسكي دورو شد اللباطن يتدوبدا مي لبكوني كوي اللباطن كا وحي مالما كدب لبدا دولد قبلت صو مقعابين قدقة دورو شد اي لبدا حير حالك قلمود الكير شويلة يا كوفور قلبيت اي سن ولي صو قد بن ليس كا قدقة كمتالي يا دورو شوين كدالكا يدو سدح دا دولد قبلت اي احايين كوي اوهري اي صو مقعابي قدية دي مرون كاكرد شي كدب صحيحي طوان يتدوبدي سبتمبر hasaahate saddexda maamul goboleed ee taageersan farmaajo iminka way ka cagajiidayaan taasi ayaana cadeyn u ah in ay amarka farmaajo qaadanayaan isla markaasina diidan yihiin gabi ahaanba inay doorasho dalka ka dhacdo dowlad goboleedka jubbaland iyo puntland ayaa noqday maamuladii u horeeyay ee soo magacaabo xubnihii guddiga doorashada maalma uun kadib markii magaalada muqdisho lagu kala saxiixday heshiiska doorashada hase yeeshee maamulada hirshabeelle galmudugii koonfur galbeed oo lagu tiranaya kuwa ku dhow madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo ayaa weli soo gudbin liiska laga sugayo waxaana durba soo baxaya tuhun laga qabo arrintani iyo waxa laga damacsan yahay inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan in tani ay tahay isku day la doonayo in lagu dheereeyo waqtiga qabashada doorashooyinka haddana warbaahinta ayaa fahamsan in culayska siyaasadeed oo haysta maamulada dartood ay ugu wacan tahay go'aan qaadasho la'aantooda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa weli isku dayaya inuu xubno ku dhex yeesho guddiyada ka imaanaya maamul goboleedyada dalka halka sidoo kale midowga musharaxiinta oo hadda sidii hore ugu dhow madaxda hirshabeelle iyo galmudug ay iyagana loolan ugu jiraan inay wax ka helaan xubnaha guddiyada doorashada waxaa sidoo kale faragelinta aan ka marnayn xildhibaano miisaan culus leh oo loolan ugu jira dib u soo laabashadooda guddiyada doorashada ayaa la rumaysan yahay inay saameyn xooggan ku lahaan doonaan ciddii xildhibaan noqonaysa iyo cidda kale waana taas sababta magacaabistooda la isugu hayo heshiiskii 27 May ayaa dhigaya in dalka ay doorasho uga dhacdo lixdan maalmood gudahood hase yeeshee sida hadda ay wax u socdaan waxaa muuqata inaysan doorasho ku dhici doonin muddadaasi si kastaba ha ahaatee tuhunka ayaa sii badanaya maadaama ilaa iminka ay ka cagajiidayaan saddexda maamul goboleed ee gacansaarka leh farmaajo awalna waxay ahaayeen kuwii markii ugu horreysay soo magacaabay heshiiskii 17 September hadda heshiiskii muqdisho lagu gaaray labada maamul ee ugu horreeya waxay noqdeen jubbaland iyo puntland dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland oo la kulmay madaxda hay-adda caafimaadka adduunka madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan soomaaliya w h o dr mamanuur raxmaan maalik iyo wafdi hogaaminaya oo booqasho ku yimid jubbaland waxaa madaxweynaha kulankani ku wehelinaya wasiirka isgaashiga iyo xiriirka caalamiga ah mursal maxamed khaliif iyo wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada maxamed ibraahim ogle kulanka waxaa looga hadlay sidii w h o ay u ballaarin lahaayeen taageerada dhinaca caafimaadka ahi islamarkaasna laysaga kaashan lahaa shaqooyinka baaxadda leh ee wasaaradda caafimaadka iyo w h o ay sida wadajirka ahi uga qabtaan deegaanada jubbaland fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya saciiddan oo u digay dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan fila soomaaliya haddii heshiiskii la fulin waayo dalka soomaaliya waxaa u galaya god aad u weyn ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka puntland oo ka qayb galayay munaasabad soo dhoweyn ahay oo loogu sameeyey degmada qardho ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo heshiiskii dhowaan lagu saxiixday magaalada muqdisho arrimaha doorashooyinka madaxweynadani ayaa sheegay in soomaaliya ay xilligaani marayso meel halis ahi oo loo baahan yahay in dhammaan bulshada soomaaliyeed ay u istaagaan sidii xal buuxa looga gaari lahay arrimaha taagan waxa uu ka digay halista ka dhalan karta haddii uu fuli waayo heshiiskii doorashada ee dhowaan dowladda federaalka maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ay ku saxiixeen magaalada muqdisho marxalad adag ayuu marayaa dalka weli marxalad noocii dowladnimo oo aan sugaynay weli wadahadal uu ka socda ayuu marayaa soomaaliya waxay ku dhici doontaa god weyn haddii la fulin waayo heshiiskii ayuu yidhi dani
سيدو كلا وحا وعرب كواد كيي مدحوينها مامول كبود لان مدن السعيد عبدالله الداني مهيمد دا اولي يهي هشيس كي يكو صحيحين مقدشي ارمه دورشوين كاسي او سو افجاريا خلاف كي مدد بدن كتاقنا هنان كدورشوين كدالك هشيس كدورشادة ايدوان مرحدة دولة فدرال كي يكو مامول قبل ايديد دالك او قيب كاها قبل كبنادر كو صحيحين مقالة دا مقدشا ايا رجع عصوب دليي حلي او دالك غلي حالد هوبان تلا آنا حيسلامر كاسينا دورشو آدي سيك سبها آتي داني ايا امين كشيغي هادي هشيس كاسي لفولين وايو ان دالك او غلي حالد حاليس حيسلامر كاسينا قدر او كدع ina kale ururka al shabaab oo shaacisay inay dib u la wareegtay deegaanka ku yaala gobolka Shabeelada Dhexe oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed horay u xurayeen dagaalyahanada kooxda al shabaab ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay mar kale dib u la wareegeen deegaanadii ay dhawaan ka qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaala gobolka Shabeelada Dhexe qoraal ka soo baxay al shabaab isla markaasina lagu baahiyay baraha bulshada ee internetka ayaga taageero ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay haatan ku sugan yihiin deegaanada Warciise Qoordheere Warraxley iyo kuwa kale oo ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe Al-Shabaab ayaa sheegtay inay si nabdoon kula wareegtay deegaanadaasi oo dhawaan howlgal military ku qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya kadib dagaalo culus oo ka dhacay duuleedka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Shabeelle wararka ayaa intaasii ku daraya in haatan ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin deegaanka Biyo Cade oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Burundi sidoo kale labada dhinac ayaa dhaqaaqyo culus ka wada deegaanadaasi iyada oo shacabka ku dhaqan halkaasina ay cabsi ka muujinayaan in dagaal uu mar kale ka qarxo halkaasi ciidamada xoogga dalka ayaa muddooyinkii la soo dhaafay xoojiyay dhaqaaqyadooda ay ka wadaan gobolka Shabeelada Dhexe oo ay ka dhaceen dagaalo culus oo uu khasaare xooggan ka soo gaaray labada dhinac kadib markii ay isku fara saareen gudaha gobolkaasi Al-Shabaab ayaa wali ku xoogan deegaanada maamulka Shabeelle ayaga oo deegaano badan ka haysta gobolka Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe ee maamulkaasi si kastaba ha ahaatee laba bari koor ayay ahayd markii saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab la dilay dhanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana laga dilay taliyihii ciidamada gorgor Allah u naxariistay dhinaca kale AMISOM oo ku dhawaaqday howlgallo culus oo laga fulinayo deegaanada Jubbaland abaanduulaha qaybta ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya ee qaybta ka ah AMISOM Master Jeff ayaa booqday ciidamada difaaca Kenya ee la geeyay saldhigyada kala duwan ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose Master Jeff ayaa kula dardaarmay ciidamada in ay feejignaan dheeri ay muujiyaan inta ay ku guda jiraan howlahooda shaqo si ay uga hortagaan ugana adkaadaan khataraha ku soo food leh amniga wuxuuna ku dhiirageliyay ciidamada inay sii wadaan xoojinta wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidamada amniga ee Soomaaliyeed sida ku cado qorshaha kala guurka ee Soomaaliya ugu dambeyntii abaanduulaha qaybta ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya ee qaybta ka ah AMISOM Master Jeff ayaa ugu baaqay guud ahaan ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbaland inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhanaha ururka Al-Shabaab dagaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka